hogamiyaha ruuxiga ayatollah khamenei ayaa salaadii janaasada kula tukaday munaasabad lagu xusayay hogamiyaha xamaas ismaaciil haniye oo ka dhacday magaalada caasimadda ee dalkaasi ee tehran kumanaan qof oo wata boorar ay ku qorayeen sawirka ismaaciil haniye iyo calanka falastiin ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi kuwaasi oo baroor diiqayay hogamiyaha ururka xamaas ee la dilay meydka ismaaciil haniye ayaa intaasi kadib loo duulin doonaa caasimadda qatar ee dooxa si halkaasi loogu aaso baroor diiqdan waxaa khudbad ka jeeday fayeenka baarlamaanka dalkaasi waxaanu yidhi ismaaciil haniye wuxuu ahaa codka dadka reer falastiin ee ku nool adduunka oo dhan wuxuu ahaa nin aqli badan ayuu yidhi afayeenka baarlamaanka dalkaasi iiraan ismaaciil haniye iyo ilaaladiisa ayaa lagu diray weerar lagu qaaday guri ay ka degenaayeen caasimadda iiraan subaxnimadii arbacadii hogaamiyaha xamaas ayaa talaadadii ku sugnaa magaalada tehran oo uu ka dhacayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay dalkaasi iiraan ayatullaahi khamenei oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in israa'iil ay la kulmi doonto ciqaab adag waxaanu yidhi waxa waajib naga saaran yahay in aanu u argoyno ismaaciil haniye maadaama aha uu ku shahiiday dhulka jamhuuriyadda islaamka ee iiraan dilkan ayaa yimid saacad un kadib markii israa'iil ay bartilmaamasatay oo ay dishay taliyihii ugu sarreeyey xisbullah fu'aad shukri kadib weerar argoosi oo ay ku qaaday caasimadda lubnaan ee beyruut taasi oo keentay cabsi laga qabo in dagaal ballaadhan ka dhaco gobolka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa sheegay in weeraradii tehran iyo beyruut ay ka dhigan yihiin kordhin khatar ah wasaaradda caafimaadka ee qasa ayaa sheegtay in ugu yaraan 93,454 qof ay ku dhinteen dalkaasi falastiin 19,377 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka israa'iil ee qasa ka wado qiyaastii 1,193 qof ayaa lagu dilay israa'iil intii ay socdeen weerarada ay xamaas hormuudka ka tahay waxaana maxaabiis ahaan loo qabtay in ka badan 200 qof oo israa'iiliyiina si kasta ha ahaatee baroor diiqdani ka dhacday caasimadda iiraan ee tehran ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo ku noolaa dalkaasi iiraan waxaana wejiyadooda ka muuqatay warwar iyo dareen ay ka qabaan dilka loo geystay ismaaciil haniye waa khadar maxamed maxamuud khadar quule telefishin qaranka somalilan